mas-uuliyiinta safaaradda Finland ee Soomaaliya, wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ah, xildhibaano iyo qurbijoogta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ka yimid Finland ayaa ka soo qayb galay kulanka guud ee safaaradda Finland ee Muqdisho ay ku xusaysay sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay xornimada Finland. Safiirka Finland ee Soomaaliya, Mrs. Tarja Fernandes, oo kulanka ka hadashay, waxa ay sheegtay in xiriirka Soomaaliya iyo Finland uu ahaa mid mar hore soo bilowday, isla markaana dadka labada dhinac ay sameeyeen isdhexgal wanaagsan. Intaas kadib, goobjoog ayaa weydiisay safiirka Tarja waxa ay Finland uga qayb qaadatay taageerada Soomaaliya iyadoo dalka ay ka dhaceen abaaro baahsan. Waxa ayna ku jawaabtay: Well, we have supported Somalia through humanitarian aid. Hagaag, waan taageernay Soomaaliya. Arrimaha bini'aadanimada ayaan ka taageernay. Taageeradaas waa mid socota, taas oo gaarta dadka ugu faqiirsan bulshada. Arrimaha qallaasaha dalka ka jira waxaan haynaa barnaamij dhammaystiran. Waxaan taageernaa tababarada ciidamada qalabka sida innaga oo u sii marina howlgalka midowga Yurub. Waxaan taageernaa booliska UN-ka oo dhammaantood maanta nala jooga. Dabcan, waxaan kaloon taageernaa howlaha lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka innaga oo u sii marina hay-ado caalami ah sida Bangiga Adduunka. Barnaamij aan isleeyahay isbeddel weyn ayuu nolosha dadka Soomaaliyeed ku keeni karaa waa taageerada aan ku bixinno barnaamijka UNFPA, kaas oo waxtar u leh hooyada iyo caafimaadka. Dadku waa in ay aaminaan in ay helayaan adeegyo, una helayaan carruurtooda iskuulo iyo caafimaad intaba. Need to have a trust that they will get services, healthcare, and have access to school for their children. Ugu dambeyn, safiirka Tarja Fernandes waxa ay sheegtay in Finland ay soo martay xaaladan Soomaaliya oo kale ah, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday in ay iscafiyaan, isla markaana tanaasulku u yahay waddada kaliya ee halka Soomaaliya uu ku jiro.